waad ku raaxaysan kartaa daqiiqadaha aad saarantahay gaadiidka yaryar ee bajaajka loo yaqaano, waxaadna ka daawan kartaa muuqaalo iyo adeegyo la casriyeeyey bajaajka ka shaqeysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyaha RTN Ibrahim Haaji Yuusuf oo xilli habeennimo ah raacay ayaa u kuur galay oo warbixintan inooga soo diyaariyay. mar madadaala ayuu ka dhigtaa dhawaqa muusiga, marna wuxuu ku qanciyaa macaamiilka saaran gaadku uu wadaha ka yahay si ayan ugu dhex caadisin muddada yar ay ku safrayaan magaalada dhexdeeda. dhalinyaro badan ayay shaqo abuur u noqotay kaxaynta mootada bajaajka loo yaqaano si ay u maareeyaan nolosha reerkooda. kuwa ayaa ka jagalala reer cusub, halka kuwa kalena ay dhowaan rajaynayaan nolosha qoys cusub. kuwa uu ka maareynaya masruufida reerkan wadiista tugtugleyda si ugu rumowda dhammaan riyooyinka ay doonayaan inay ku tallaabsadaan ayay bajaajyadooda ku soo xardheen shaashado iyo codbaahyaal heyse kala duwan lagu laray in ay ku qanciyaan rakaabka bajaajka saaran. mararka qaar waxaa la weydiiyaa inuu muusig u leeyahay bajaajka ka hor inta uusan raacin macaamiisha. dhibaatada waxaa waaye dadka waxaa jira qaar haddaa muusig aadoodan aanu ku raacaynin oo kooni waxay ku dhahayaan muusig samacad ma ku saaran tahay maya haddaada walaga tagaa mi qayisa ula muusig ma ku saaran daa raaca saasaa jirmaaamarka maakin qof maakin aan sugaysa isku madadaalinaya fiirsane ama markaa meeldheer camal aadaysa dadka oo meesha fadhiyaan oo shideeba isku madadaalinaya markaas faraacnaya markaa meeldheer koorsi dheer aadaysa aa lagu madadaalinaya. badanaa tugtugleyda ama bajaajka ka howlgala magaalada Muqdisho waa kuwo aanan ka maqnayn dhawaqa muusiga noocyadiisa kala duwan, maqal iyo muuqaal, kuwaan habka cusub caasimadda ay ku soo kordhiyeen dhallinyarada kaxaysa gaadiidka loo yaqaano bajaajka si ay u helaan macaamiil badan, misena aad u xiiseeya dhegaysiga heesaha Soomaalida iyo kuwa Maraykanka. dhallinyarada ku xamaalata kaxaynta bajaajka ayaa siday u sharxeen bajaajyadooda, waxay ku sheegeen inay tartan kula jiraan gawaarida raaxada oo ka qiimo badan mootada, sida uu sheegayo wadaha mootadan idiin muuqata. macaamiisha ayaan anaga kasbanaa qaybta kale baabuurta ayna dheer tahay, baabuurta kale waxyaaba ayna dheeryihin. waxaa ka mid ah albaabkii la furayay, matalan muraayaddii la dalacayay, waxaan u isticmaalnay waxaasoo dhan daah sanan iska lahayna. markaa dadku meesha fadhiisanayna waa kana daaqadana la iska qaadaya, koro la iska saaraya markii hawo loo baahanya, marka kalena asturnaan mukeefna asaga abu mukeef socdayba bajaajka lagu shaa abu mukeef socday mukeef loo baahan yahay. kolku hurdada ayuu weegayay, leerka laga shida habeenkii markii la seexanaya. ya baabuurta kale maxayna dheeriyin, anaga kaasaan dheernaa xataa baabuurta kale ma laha, orijinaalka ugu xiran anaga kaasaan dheernaa. ma ahan xirfadeeda saxda ah wadista mooto bajaaj, laakiin waa isku dayi doonaa. Ibrahim Haaji Yuusuf, RTN TV, Muqdisho.